Dekreto ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 26 bisha 7 sanadda 2018 waxaa xilkii wasiirnimo laga qaaday wasiirka hore wasaaradda waxbarashada Mudane Cabdiraxmaan Daahir Cismaan. wareegtada oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxaa lagu sheegay in xilka sii hayn doono wasiir dawlaha wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Maxamuud Jibriil. wareegtada ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa saxaafadda u akhriyay kusimaha wasiirka ahna wasiir ku xigeenka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Mudane Aadan Isaaq Cali. xilka qaadista wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa iyadoo wasiirku uu habeennimadii xalay ahaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kaasoo uga hadlaya xaaladda waxbarashada dalka Soomaaliya isagoo tilmaamay in la tayeeyo waxbarashada Soomaaliya dawladuna ay xoogga saarto waxbarashada dalka. sidoo kale wasiirka ayaa sheegay inaan la aqoonsanayn waxbarashada Soomaaliya. Maxamed Jaamac Bulaale, Kalsan TV, Nairobi.